السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرتا وحا مانتا شرف وين نوعا دلينيرتا باشا عيسى هل كان شروينا هاي سوغو تميدي سيهي وارن سلان ديباتو إنكا كجرا ديغان كينا إيه مغالا دا ديرو دابي. أرتا وشرف دلينيرتا أنو وحكا لورن مايو وحا نورن أرتا من نمدينا كوات كادا midnimo ku adkaada midnimadiinu ha noqoto tu muqaddasa midda labaad ee halkan hadaan eray yaran ka oranay waxa weeyaan waxaan halkan tacsitiiran yale uga diraya dhammaan shuhadadii ku dhimatay difaaca galbeedka city dhalinyarta maalin kastina وجوكتا إني دفاعا للكوغا كوانا وحان لهاي الله نيجا جزاي سيو هذا الكيغا بدن مايو وحاوي دانيروي وحا اتسوتي ما دين الأورك الأسامة إنسان إنسان مانتا وحاوي سيدات غرمد أسامين لهايدين إذ ودن كينا الدفاع لهايدين دفاع دولكا هي الدتكا انتبه وحان لها هاي هدية دنو مانتا عدد كاتان اود ودن نما موجيسان اود اسكو حد عدد سميسان وحا خلقا كم بوغندونا ان عدو جين وجبايو قرمد عدقنا انا جيدين كرتان يا ميشا كلكا كم بوغنيسان haddaan in yar wax ku darayo waxa weeyaan dhibaatada galbeedka city taala dhulkeena la boobayo ay maalta ay ka yihiin dowlad deegaanka soomaalida oo og tihiin in ay noo lug qabatay cadowga idinkoo og waxa weeye haddana annagu meelaa weyno qaalintii ay ka qaateen ciidamada liyu booliisku difaaca dhulka inkastoo iyagana maalinba si loola hadlo waxa weeye walaalaheena liyu booliiska ee la kala daadinayo ee dhibta lagu wada iyagana waxaan leenahay walaalo macaan baa tihiin waxaad soo joogtiinba waa dhulkiinii iyo dadkiinii waa difaaci dhulkiinii iyo dadkiina si kasta oo niniga yeelo ha ka yeelina waddankiina difaaca iyagana intaas yaan odhanayaa haddaan in yar ku daro magaalada dirdhabe dhibaato badan baa ka jirta dhulboob baa ka jira maamul xumaa ka jirta عندنا متشاي وذركيسين إن أين أقل من مانتا كون متلعين أقل من واد أكيسين حلقة دل يروي وحاوي إن أتسوجي إن أتسوجي ستاوي دوكين نلبوبا يدتكين نلربا يو وحاذوكتي مجالا دلربا وحاكسو هذا وحفول حنون وياي عد جرجار نغسي سنة مجرتو maadartay maamulka halkaa jooga ina waa maanta ka arriminaya magaalada dil dhabana waa maamul aan odhanayo maamul siqiiray weeye ku kartidiisii waayay weeye xilliga anugu hadalkayga ku sii dheeraan maayo waxaan leeyahay dhalinyaroy soo jeesta haddii aad dil dhaba joogtaan iyo haddii aad gobolka city meelihiisa kala joogtaanba waxa loo soo jeestay waa dhulkiinii itoobiya meeshay maraysana waad ogtihiin maanta itoobiya meeshay marayso waad ogtihiin waxa weeye kolkaa
هدي عد أركيسان وطن إثيوبيا ليدا أو مانتا نفلة أو مشا جراين بجرو إثيوبيا نبويه سيبو غوسانيا وادوك تهين تجري إيام حرارك كلامرين وادوك تهين أرامي إيام حرارك كلامريان مانتا محا إنجا ديد إنجا إنجا محان خوداي هدي آن نهاي سومالي هدان نهاي ded inaan isku tashano weeye dhalinyarta Soomaaliyeed ee halkan dil dhab joogtay soo jeesta waddankiina eega dulkiina la boobaya eega waxba meeshana waxba noogu ma hadin meesha waxa weeye kolka idinka mid qoraan baan oranaya waxaad iska dhawrtaan inaad iska la qaad qaadaan iska la qaad qaad iska dhawra gudi adag oo nadiif ah oo ma aragtay wax qaban tarta inaad meesha ku doorataan baan anigu maanta aan nigu waaninaya gudi adag oo wax qaban karto waddankeega iyo dhulkeega difaaci karto inaad doorataan wey xilliga anigu inta aan nigu darayo horta waa inta gudida adag inaad doorataan xilliga gudida dooranaysaan ha noqdaan dad wax bartay oo wax karaya oo karti leh kuwa Itoobiya la jaanqaadi kara kuwa Itoobiya la jaanqaadi kara ha noqdaan iska ilaaliya kuwa dabada la soo taabtan ha noqonina kuwa kelilku uu soo dhex galo uu ka dhex shaqaysan ha noqonina indhiniga dhex shaqaysan idinkoo xor ah gudi xor ah doorta oo halkaa keenta anigu hadalkayga intaasan igu soo gabagabeyn waxaan leeyahay hambalyo hambalyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay walaalayaalow aabayaalow doorta gudi caafimaad qabta salaamu calaykum